shacabka deegaanka waad ganisoor oo hoostaga degmada cadaado ee gobolka galgaduud ayaa loogu baaqay inay ka digtoonaadaan burburinta warbiyeedyada laga dhisayo deegaankaasi. Guddoomiyaha degmada cadaado cabdullaahi cabdiraxmaan xuseen tootoole ayaa sheegay in mashruucyo badan oo lagu dhagax dhigaya deegaanada qaar ee hoostaga degmadaasi ay tiro dhowr jeer ah ay ku hungoobeen, balse loo baahan yahay in la ilaaliyo meelaha shacabka deegaanka ay ka heli karaan wax walba oo dantooda ah. Muddo badan ayaana la daba joogay oo la filayey, khaasatan annaga cadaado waxaan codsannay wasaaradda ka codsannay in loo horumariyo dhagax dhigga meesha loo horumariyo inay noqoto wad galisoor. Wasiir, adiga iyo tiimkaaga waan kaga mahadcelinaynaa inaad naga aqbasheen, annaguna waan ka soo baxnay, waa naga u taagan shaqadii oo ku buleeda inaan bilownay. Wadeedna waxaa laga rabaa mashruucana inay ilaashadaan mashruucu, haddii inta waqti la geliyo oo xoolo la geliyo oo hanti la geliyo oo la dhammaystiro aan la ilaalin, oo dadka deegaanku in iyagu leeyihiin aysan aaminin, oo waxaan ayaga loo dhisay, waxaan dadka dhisaya iyo dowladda keentay iyo ciddii lacagta ku bixday dadkaana u dhiseen reer wadeed, waxaad ogaanaysiin mashruucan idinkaa laynka rabaa inaad mas-uuliyaddiisa iyo inaad ilaashatiin. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha galmudug ayaa dhankiisa tilmaamay in mashruucyo dhowr ah oo kala duwan oo halkaasi laga hirgeliyey ay faa'iidooyin gooni ah u leeyihiin shacabka deegaanka. Dowladdu ka yimid haddana wuxuu ku wareegaa gacanta deegaanka wadgalisoor iyo dadka degan. Mas-uuliyadda koowaad ayagaa iska lahaan doono, ayagaa la rabaa inay maaragtay ay ka warqabaan ilaaliyaan qaab balastik ah oo biyaha dhulka laga ilaalinaya inay si dhaqso ah u milmaan ama biyaha dhulka u nugaan. Haan iyo meelaha ay xoolaha ka cabaan oo dhan waa loo samayn doonaa. Keliyana maaha intaas in laga keenayo, mashaariic kale isu xiriiriya hadda sheegay, mashaariic kale hadaba socoto oo ah xoolaha. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.